waabaa waxaa jiri jirtay dad qoloto la odhan jiray dhegdheer ay ku nooleed agagaarka boolaha xargaga ee dalka Soomaaliya. caadooyinkeedu xumaa waxay boori hawaas ka kiciyeen dhulmarkiisa hore ahaa doogii barwaaqo. muddo aad u dheer baa degmadii roob ka guuray, xoolihiina way macluuleen. dhegdheer aad bay u xoog weyneed, una lala jirtay sida dabeesha xagaa. waxay lahayd dhigsliyaab leh u dheer, lehna awoodda cajiib ah oo ay ku maqasho shanqar saangiil daaqaya meel jirta maalin barkeed. subax bay dhegdheer u dhaqaaqday. ugaarsigii cunto maalmeedkeedii waxay sii dhex qaaday buuraha iyadoo gacanta ku sidata masaar, dhabarkana jawaan maran oo ah kay ku soo qaadan lahayd qofka ay dilato. waa inaan ku soo baxaa gabar yar oo geed galool ah oo qodax leh, hoostiisana rar ku samaysanaysa. dhegdheer baa iskula hadashay, balse waxay sii dhex qaaday jidka siigada lahaa. maalintaa waxba gacanta kuma dhigin, iyada oo gaajo iyo jahwareer isku darsatay bay ku soo laabatay gurigeedii. waa dambe iyadoo faranbaran gurigeeda kuma laaban doonto, waxaan u adeegsan doonaa awooddeeda gaarka ah si aan gacanta ugu dhigo geela socodka. sidaas ayay go'aan ku gaartay dhegdheer. soo qof daalan uma baahna inuu biyo cabo iyo inuu mar u nasto. nasiibkaygu waa imaan. soo gur qoryo iyo coos bay ku amartay gabadheedii oo keligeed ay lahayd. dabadeed qoryihii iyo cooskii waxay ka dhisatay aqalo dhowr ah oo dhinaca ku haya aqalka dhegdheer. kadibna haantii boodheer oo ay hilibka dadka ku guran jirtay bay ku amartay inay shanqar aad u dheer samayso haddii laisku dayo in la furo. waan kaa maqli doonaa meel walba aan joogo, bay tiri. daaldartii hurdaa la tagtay iyada oo weli gaajaysan. habeenkaas waxaa waddada soo martay haweenay ninkeedii dhintay, ilmo yarna xambaarsan. nasasha ma aysan rabin ilaa ay ka gaadho gurigii reerkooda. hase yeeshee iyadii ilmihii yaraa way daalnaayeen, wayna gaajaysnaayeen. aad bay ugu farxeen markay indhaha ka qaadeen deegaanlamoodkii dhegdheer. gabadhoyna waraabi inaa ilaahay ku oomen ayay haweenaydii u weydiisatay gabadhii dhegdheer siduu dhaqanka ahaa. biyaha nacaba waa idin martigelin lahaa oo idin haraad iyo gaajo tiri lahaa, laakiin gurigaa timaadeen waa kii dhegdheer. ogsoonaada hooyaday dhegdheer inaad ka badbaadi doonin haddii hurdada ka toosto. waa in aad ka dhowmataan ilaa ee ugaarsi u dhaqaaqayso, dabadeedna si dhaqso ah aad naftiina u badbaadisaan, bay tiri iyada oo hadalka hoos u dhigaysa. baqdin ayay la gariirtay haweenaydii. waxayse naf ka raadiyeen inay iyada iyo ilmihii yaraa ku gabadaan raro duduuban oo aqalka gadaashiisa yiilay. ina dhegdheerna waxay u dhaqaaqday siday ugu soo qarin lahayd martida waxay cunaan. markay dhaqaaqdayba yartii way kuftay. furkii baa haantii boodheer ka duulay. qaylo dhagjabis ah ayaa hal mar xasiloonida habeenkii burburisay. dhegdheere hurdadii ayay ka toostay. allah yaa taabtay haantayda. hooyo anigoo hilib sulay ah ka baarinaya saabkudshu suran ayaan ku dhacay boodheer, bay tiri gabadhii. been baad ii sheegi, dhegdheer baa tiri. waxay bilowday inay sanka la raacdo hadba jaho. waxaa ii soo uraya ma wiil yaroo buuran baa, ma baruurtayda hooyo wax ku uray, ayay gabadhii ku jawaabtay. waxaa ii urayaa hilib gabar yar, ayay si caro ah dhegdheer u tiri. hooyo waa jirkayga, ay mar kale gabadhii dhegdheer ku celisay. iyada oo aan lahayn meel la qabto ayay hadba jahasanka la raacday, tuhansanna in gabadha wax qarinayso. haweenaydii iyo ilmihii yaraa rarada gudaheeda ayay ka maqlaayeen qaylada iyo sabaxanka jira. way ogaayeen inay mar dhow dhegdheer gacanta ku dhigayso. gabadhii dhegdheer inta ay oroday ay ku furiistay rarada cirifkeeda ayay ku lafaaqday carara. haweenaydii sare ayay isku taagtay ilmihii oo weli dhabarkeeda saaran. baqdin ayay la dhaqaaqi weyday. ilaahow naga badbaaday balada dhegdheer. ducadeeda waxaa loogu bedelay karti ay ku orodo. haweenaydii way ogsooneed inay dhegdheer dabeesha la orod tahay. dhegdheer nolosha nugu cinay ilaa nafka dheeraysa ma jirto, ayay istiri haweenaydii.
albarageedii orod bay u kordhisay. Orod aan hakis lahayn ayay orday ilaa ay ka soo gaarto qarka boolaha xargaga. Jid aan ku baxsano noo bixi, cadow baan erinayee, ayay weydiisatay Togi. Haddii aadan dembi isku ogeyn, waan ogolahay inaad i gudubto, haddii kalese waan ku laqayaa, ayaa waxaa ugu jawaabay Togi. Daacadnimadeedii aaweed, haweenaydii ilmihii si nabad ah ayay ku dhaafeen boolaha xargaga. Dhegdheerna shalay ayay isla dul istaagtay Togi, iyadoo ku dheehaysan haweenaydii iyo wiilkii cayilkiisii. Markaasay ku barooratay heestiidii shalayga ahayd. Akuya boolaha xargaga, nin duulaayay dabraan, nin xiimaayay xiraan, bal naagta barida daya, bal wiilkee sidata daya, bal boodada caddaanta daya, bal buluqbuluqdeeda daya. Kadib dhegdheer waxay dhiibatay codsi quusasho ah. Anna jid ii fur, waxaan erinayaa cunug yar oo buuran iyo hooyadiisa.